waxaan ula xiriirnay doctor xasan sheekh cali nuur oo ahaa la taliyihii ammaanka ee dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud. maxay ahayd ujeeddadii ka dambeysay kulankii magaalada asmara ay ku yeesheen madaxda dalalka soomaaliya etoobiya iyo eritreya? sida la ogyahay dhowr cisho kahor saddexda waddan hogaamiyaashooda ayaa waxay ku kulmeen magaalada asmara. shirkanuna ma ahayn kii ugu horreeya, wuxuu daba socday kuwa hore oo dhex maray nimankaas iyagaa oo ku dhex maray ethoobiya iyo eritreya intaba, ama heshiiskani waxa u daba socday heshiis kale oo hadda kahor ay hore u gaareen 2018kii bishii Seteembar. marka sida iska caadiga waxay soo saareen statement ama communique oo waxyaabaa iska caama ka hadlaya oo dhahaya maxaan ku dhahdaa ii sheeg, waddamadu waxay iska kaashanayaan arrimaha amniga iyo deganaanshaha, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, infrastructure-ka iyo dib u dhiska iyo dowlad wanaagga, saasay iska kaashanayaan waxyaaba saas ayay soo qoreen. waxyaabaasina waxyaaba iska caamaho wax weynoo hadda niman madaxweyneyaale intay meel isugu tagaan inay falanqeeyaan ay ahayd macnaheedu ma aha, xataa kii hore oo heshiiskoo xataa laftigiisu saasuu ahaa. marka waxay u muuqataa nimankaasi inay meesha isugu tageen qorshe ka duwan waxa ay meediyaha u sheegeen, oo macnaha ayaga ay dhexdooda sidii ay isugu kaalmayn lahaayeen. madaxweynaha eritreya saad la socoto waa go'doon, waa keligii taliye, kursiga uu ku raagay dadkiisa dalkiisa waxuu ka dhigay xabsi, dusha ka furnuu ka dhigay waa la yaqaanaa, cid u timaada ma laha, madax u timaada ma laha. marka inuu tuso dadkiisa telefishinka uu ka tuso ayadoo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Ethoobiya ayagoo u imaanaya, waxay ka dhigan tahay inuu dadkiisa tusaayo eritreya inay caalamka weli ay ka tirsan tahayo madaxda adduunyadu inay yimaadiin, sidaasuu asugu ka faa'iidaya meesha. marka waa public image ayuu raadinayaa, sababtoo ah waxay tahay waa nin go'doon ah. marka inuu shaqo hayo inuu tuso rabaa taas. waxaa kaleetoon ognahay Ethoobiya isbeddel xooglaa ka socda, ra-iisul wasaaraha Ethoobiya waxaa ku soo socota doorasho, halgan xoogle ayaana soo waajihi doona, ama hadday tahay Ethoobiya gudaheeda ma waxay sii ahaan doontaa waddan federaal ah, ma waxay ku laaban doontaa mataqaanaa centralized ama waddan oo dowladda dhexe ay xoog badan tahay. falsafadda iyo dooda ka socota Ethoobiyada cusub sida ay noqonayso culaysay ku haysaa, waxaa kaleeto culays ku haya asiga power base-kiisa ama meesha asaga uu awoodda ka raadsanayo. waxaa lagu timbareeyay inuu yahay nin ka tirsan qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Oromadana xoog fara badan ayadana kasoo dhex baxay, oo ayada laftigooda inuu hogaamin doono fikir ahaan iyo falsafad ahaan lama oga. marka asiga laftigiisu wuxuu u baahan yahay dacmi siyaasi ah oo nin oo geeska Afrika ka shaqaynaya, oo dadka Itoobiyaanka fursad iyo dhaqaal u abuuri doona, oo badaha badda cas u furi doona, sidaasoo kale inuu isu tuso rabaa asaguna. marka asaguna waxa uu samaynayaa waxaa la yidhaahdo self marketing, asaga is iibinaya oo shaqo inuu haayo ka dhiga asaguna, kaasina waa kaas. soomaaliya xaalkeeda waa allow sahal, waad ogtahay iyadu wax weyno hadda oo dowladnimo ah oo ay hadda meel la tagto oo ay cid kale kula heshiiso oo ay fuli karta ma laha. waa waddan hadda dagaal sokeeyay, weli xataa lugaha kula jira, laakiin la rajaynaya inuu kasoo baxo. saas darteed saddexda ninba, nin walba utun asiga gaar ugu taagan iyo culays asiga si gaar u haya ayuu rabaa inuu iska xaliyo. marka dhammaan waxay ku soo aruuraan oo saddexdoodu ay ka siman yihiin waxay samaynayaan waxa la dhaho public image, muuqaal dowladnimo oo madaxweyneyna masalan Soomaaliya markuu meeshii filo Soomaaliya ku jir lahay inuu caalamka tagayo oo geeska Afrika ka shaqaynayo, madaxweynaha Ethoobiya inuu geeska Afrika isu keenayo shaqo u hayo, madaxweynaha Eritreya inuu madaxda caalamka uu ku xiran yahay. marka waa dhammaantood waa public image ama self marketing, wax weyn oo ka dambay intaas ma lah. Eritreya ma waxay doonaysaa inay ka mid noqoto howlgalka AMISOM? dabcan Eritreya Soomaaliya hadday rabto inay ka noqoto qayb ciidamada AMISOM ayadu si toosa ugama noqon karto. ciidamada AMISOM waxaa soo fasaxa oo soo ogolaada golaha amniga adduunyada ama security council-ka oo adduunyada ayaa soo ogolaada. marka haddii iyadu intay galaangal ay samayso ayday Eritreya israacaan oo masalan Soomaaliya ay isu burtagarayso oo waatan leeyahay ciidamada AMISOM waa baxayaan ciidamo anaa keenaya, laakiin markaas iyadu ay kharashka ay bixinayso oo aan kharash lagu siinin, laana sida caadiga ciidamadii AMISOM kuwa hore u joogay ayaa Soomaaliya laga saarayaa
markii la waayay ciid qarashkooda bixisa marka haday idu ay sidaas ay leedahay ana ku deeqaya ciidamo qarashkooda ana la baxaya lacag ma rabo markaas iidana waxa taala hadana ujeeddo gaar ah ayaad ka leedahay marka Soomaaliya iyo strategic interest oo aydana laga ma yeeli doono waxa kale oo dadka isweydiinayaan xataa ciidamada Eritrea haday imaadiin waxay ku imaan karaan magaca UN-ka magaca UN-ka haday ku yimaadiina waxay ku imaan karaan mandate ama resolution oo jumciidda qurumaha ka soo baxay ay ku imaan karaan intay Soomaaliya Eritrea intay timaado sida ay doonto kama sameyn karto sidaas waxaan u leeyahay dad baa naftooda waxay ugu sheekeynayaan ciidamada Eritrea ayaa Soomaaliya imaanay markaas ay rajiim Soomaaliya ka jir ay caawinayaan oo ay taageerayaan oo waxay u sameynayaan wax la dhaho power consolidation awoodiisa xoojinayaan waxaas wax ka jir ma jiraan Eritrea wadanka dalkan ma imaan karto haday imaanaysana waa inay soo martaa golaha amaanka haday soo martana mandate iyo qaanuun ay ku imaan kartaa Eritrea dalkan intay iska timaado wadan ay sida ay rabtay ay ka sameyn karto ma aha waa wadan oo ay saaran tahay dhaqabateen waa wadan oo broken country ah waa wadan oo caalamka dhan idhaah ku haayo waa wadan la rabo in laga abuuro siyaasada wadan noolaanshaha iyo isaqbalka Eritrea ayda u baahan in siyaasadaas wadan noolaanshaha iyo isaqbalada iyo xurriyadda loo geeyo ayda u baahan Soomaaliya Eritrea waxa uu baahan waa wadan faqiira dadka Soomaaliyeed ka dul fiican arinta badda cas iyo amaanka gobolka ma isla soo qaadeen waxaan rabaa inaan mar kale ku soo celiyo ee nimankaas isu yimaaday asal ahaan wax strategic ah oo national interest ah oo maslahad qaran ah oo ummadahooda anfacaya kama hadlin waxay ka hadleen waxyaabo ayaga u gaar ah hase yeeshee haddaan u soo gudubno badda cas u soo gudubno waa badda cas waa meel isku haysto waliba hadda geopolitically waxa uu ka dhahayaa competition ama waxa ay tahay in la isku xirayo oo laga dhigayo encompassing isku lakab markii hore waxa kala go'naa jiray badda cas qaybteeda Aasiya iyo badda cas qaybteeda Afrika hadda waxaa laga rabaa in laga dhigo one set hal xabba laga dhigayaa because waxa la ogaaday linkiga ka dhaxeeya labada region inuu yahay very tight mid oo aad u adag marka badda cas waxa ay ka qaban karaan dabcan Eritrea bad waa haysataa Soomaaliyana bad waa leedahay Ethiopia ayda bad doonaysaa oo horta meel ay wax ka soo degsato haddana waa bad inay Ethiopia ay hesho dekeda Soomaaliya laga dhiso Eritrea laga dhiso waa waqti dheer wax qaadana waaye sanadaad 10 sano 15 sano 20 sano wax qaadanaya waaye marka nimanka hadda jooga istaraatiijidadu kuma cabiri karaan badda cas waxa kale soo jirta sax Soomaaliya waa wadan oo sovereign state ah oo madax bannaan adduunyaduna shir iska oo yaani ama doorashooyin iska oo by name ah waa ka jiraan Soomaaliya nin la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Soomaaliya territory integrity-geeda as a political form asaa gacanta ku haya laakiin markay noqoto in reality in waaqica loo beddelo gacanta Soomaaliya kuma hayo badda cas gacanta kuma hayo laana hal askari iyo hal markab iyo hal diyaarad oo asiga ka amar qaata oo badda cas jooga ma jiraan laakiin international looga marka la fiiriyo political sovereignty-ga Soomaaliya oo waxaa guarantee gareynaya UN resolution-ka oo wuxuu leeyahay Somali territory integrity waa enact so Somali waa unified in terms of territory integrity but nonetheless haday noqoto laakiin shaqo iyo wax ka qabasho waa wadan oo broken country ah waa problemka siyaasada ay Somali leedahay waay marka uma maleeynaayo haday inay nimankaasi ay wax oo badda cas qusay ay ka hadleen haday u bataan waxay ka hadlayaan nimanka carabta ah ee lacagta heesta ee maalmahan doorashooyinka sponsor gareeyay ee maalgeliyay in la dhaho okay sidii oo fan loogu heli lahayd doorashooyinka Soomaaliya doorashooyinka mataqaana Ethiopia oo loo sameyn lahayd power manipulation loo sameyn lahayd bob kuras iyo wax oo macna aan anfici doonin dalalka waxaan rabaa oo kale inaan ku daro markii aan ku soo gabagabeynay hal arrin aan jirta idaacadaha maalmaha waxaan ka dhigisanay dad Soomaali ah oo aqoon yahana ah oo analyst gareynaya shirkan iyo geeska Afrika iyo gaar ahaan Ethiopia dadkaas waxay leeyihiin siyaasada Ethiopia waa isbedeshay Tigray ayaa xukumi jirtay Oromo timid wixii wasfadana dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad aqoonyahan iyo caadi waxaan u sheegayaa inay ka gudbaan oo ay ka dalacaan inay siyaasada caalamka iyo siyaasada dawladaha ay u analyze gareeyaan siyaasada beeleysan hadii Soomaaliya ay beeleysan tahay oo Soomaaliya siyaasadeeda beela ahaan loo akhriyo siyaasada Ethiopia beel loo ma akhriyo Ethiopia waxaa siyaasadeeda loo akhriyaa dowlad haduu Ethiopia uu joogo ahmar haduu joogo sida Haile Selassie iyo Megiste iyo haduu joogo Tigray oo Meles Zenawi haduu joogo
iyo hadduu joogo Oromo oo Abiy Ahmed uu joogo saddexdaba waxay ka shaqeynayaan Ethiopia's national interest ayagoo Ethiopian ah uma akhriyaan madaxda Ethiopianku uma akhriyaan markay siyaasadda Ethiopia ka shaqeynayaan inay qowmiyad yihiin sida madaxda Soomaalida ama aqooya dadka Soomaaliyeed ay u akhriyaan siyaasadda inay beeleysan tahay war siyaasad beeleysan caalamka laga ma yaqaan adduunyadu waxay taqaanaa qaranimo iyo dowladisid intaas waxa dheeriye Ethiopia siyaasadeeda ma aha siyaasad oo nin sita ma aha Ethiopia waxay leedahay think tank dad oo khubara ah oo istaraatiijiyin ah oo siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya oo jiheeya siyaasadda Ethiopia Ethiopia waddan iska socda Soomaaliya oo kale oo biibay ma aha istaraatiijiyadeedu waxay ku xiran tahay western countries America iyo Europe ay ku xiran tahay markay dhaqaaqayso waa wax la isla ogyahay wax iska socda ama Ahmed Abiy oo go'aanka gaari karo ama Oromo ay go'aanka gaari karto ma aha marka dadka Soomaaliyeed waxa laga rabaa Ethiopia waa dirskeena nolosheena iyo amaankeena isku xiran markaan akhrinayno siyaasadda Ethiopia waa inaan u akhrinaa si sax ah oo aan ahayn siyaasad akhriska beeleysan sida u akhriyaan Soomaalidu waa inaan u fikirnaa sida ummaduhu u fikiraan oo ah in loo fikiro qaranimo iyo dowladnimo lagana gudbo siyaasadda in lagu cabiro shakhsi ama beel ama cirqi ama jufo oo loo gudbo in siyaasadda lagu cabiro aragti iyo isqadarin iyo political interest.